magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka waa maamulka Jubbaland waxa maanta lagu qabtay doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuwaas oo ilaa iyo hadda lagu soo doortay 4 kursi xildhibaanada tartamaya ayaa gaaray ilaa iyo 8 musharax waxaana guuleystay 4 kamida 8daasi musharax ee tartamaysay Ilyas Bedel Gabose ayaa noqday xildhibaankii ugu horeeyay ee loo doortay kamid noqoshada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kaasi oo ku matalaya maamulka Jubbaland waxaana uu helay 15 cod isagoo ka guuleystay Maxamed Axmed Siyaad oo isna helay 17 cod Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Faratag oo dhankiisa cod gacantaaga ku noqday senatorka labaad ee Jubbaland ku matalaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uu helay 71 cod iyadoona 2 qof ay diideen xildhibaan ka aamusayna ma uusan jirin iyadoona musharrixii la tartamayay uu ka tanaasulay Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan ayaa noqday musharraxa ku soo baxay kursiga 3aad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya maantana lagu doortay magaalada Kismaayo waxaana uu helay 19 cod waxaana uu ka guuleystay Xaliimo Jaamac Maxamed oo iyadana heshay 12 cod Ibraahim Yacquub oo ahaa musharrax ayaa isna u tanaasulay Iftin Xasan Iimaan Baasto kaasi oo cod gacantaaga ku noqday senatorka 4aad ee maamulka Jubbaland ku matalaya xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya doorashadan ka dhacday maamulka Jubbaland gaar ahaan lagu soo doortay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa noqonaysa doorashadii ugu horeysay ee ka dhacda maamul goboleed isla markaana lagu soo doorto afar senator oo ka imaanaya maamulka Jubbaland Cumar Guxurbaynta City